ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo sii wada kulamada uu la yeelanayo siyaasiinta dalka ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hoggaamiyaha xisbiga gurmad dr cabdinaasir cabdulla maxamed waxayna ka wada hadleen xalinta tabashooyinka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo in la wada ilaaliyo xasiloonida dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa la wadaagay siyaasiga dr cabdinaasir sida ay uga go'an tahay ilaalinta xasiloonida dalka iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo daahfuran dr cabdinaasir cabdulla maxamed ayaa tilmaamay in ra'iisul wasaaraha iyo isaga waxyaabihii ay ka wada hadleen ay ka gaareen isafgarad islamarkaana ugu baaqay dhammaan siyaasiinta soomaaliyeed in la wada ilaaliyo xasiloonida dalka waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay waqtiga lagu jiro arrinta xasaasiga ee doorashada waxaan ka wada hadalnay in la qabto doorasho xasiloon la isla ogol yahay waddankuna halkaas loo jiheeyo arrintaasna ay waddanku uu ku gaaro ama isbeddel ama isdoorasho cusub waxaan kaloo ka wada hadalnay in amniga magaalada iyo waddanka dhammaan ummadda soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan siyaasiyiintu way isbeddelaan doorashaa dhacda mar walba laakiin waddanka annaka iska leh amnigeedana inaan ka wada shaqeyno shacab iyo dowlad iyo musharaxiin intaba waa mahadsantihiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa xusay in uu la fariisanayo dhammaan dhinacyada tabashada ka qaba arrimaha doorashooyinka si loo gaaro in doorashooyinka ay ku dhacaan si nabdoon oo xasiloon maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan xafiiskiin ku qaabilo siyaasiga musharaxa dr cabdinaasir cabdulla maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa waana ku soo dhoweeyey waana wax badanna waa isdhaafsannay ra'yadeenna midda guud oo soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada muqdisho ahna waa iswada dhaafsannay waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibad inaan u sheego insha allah inay doorashadii ay dhacayso waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo waxaan u caddaynayaa inaan soo dhoweynayo cid kasta oo cabasho qabta xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad horena waa u sheegay welina waan ku celcelinayaa waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhoweeyo inaan la kulmo culimaauddiinka ururada bulshada haweenka iyo dhallinyaradaba haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka insha allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geyso sidii aan u xalin lahaa diyaarna waan u ahay waana u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay sida ula socda idinkana waxaa idinkaaga baahanahay garab haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada gaar ahaan magaalada muqdisho iyo guud ahaan soomaaliya waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim dalkan meeshuu kasoo bilaabay cid kasta oo soomaaliyeed way ogtahay waxaan rabaa inaan xajisanno ilaashanno nabadgelyadeenna aanan cidna looga yeelin inaan gorgortan uga galno nasra bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho